waa maxay farqiga u dhexeeya cryptocurrency iyo forex trading? In badan waxaa laga yaabaa inaad ku wareersan tahay farqiga u dhexeeya labadan suuq. Haddaba muuqaalkan waxaan kuu sharxi doonaa farqiga u dhexeeya labadan suuq. Labadan suuq caadiyan waa laba suuq oo ku jira filliga financial markets. Haddana labada shaqo ay qabtaan waa kuwo kala duwan. Haddii in badan ay isla ka wareersaneed cryptocurrency iyo forex trading, farqiga u dhexeeya waa kana. Horta ugu horeyn waa maxay cryptocurrency? Cryptocurrency caadiyan waa lacago digital ah. Haddii aan dhahno cryptocurrency waa magaca guud ee suuqa. Haddii laakiin aan rabno inaan lacagaha tilmaamno waa inaan dhahnaa cryptocurrencies, waa inaan jamac ka dhignaa. Marka lacagahaas waa lacago digital ah kuna salaysan teknolojiyadda blockchain technology. Lacagahaas marka waxaa ugu caansan Bitcoin-ka iyo Ethereum-ka. Waa labada lacagood ee suuqa hogaamiya. Bitcoin-ka si guud suuqa ayay hogaamisaa, Ethereum-kana waxay hogaamisaa altcoins-ka ama total two-ga. Marka si guud lacagahan waa lacago ku dhisan teknolojiyadda blockchain-ka. Dhinaca forex haddaan fiirino, forex-ta oo laga soo gaabshay foreign exchange waa suuqa ama sayladda lagu kala iibsado lacagaha dalalka sida USD oo Mareykanka u taagan, Euro oo u taagan lacagaha wadamada Midowga Yurub, iyo GBP oo ah pound-ka UK. Okay, lacagahan marka tusaale haddaan soo qaadano waxay isku raacaan sida Euro USD oo kale. Marka caadiyan lacagahan waa lacagihii dowladaha, ma ahan lacago ku salaysan teknolojiyad gaar ah. Waa lacago boqolaal sano soo jiray. Sidoo kale qofka ku jira suuqa forex-ka waa qof la mid ah qof sanduuq la fadhiya suuqa sarifyaraha oo sarifaya lacagahaas. Kaliya wuxuu uga duwan yahay inuu isticmaalayo aaladaha kombiyuutarka, telefoonka oo kale, iyo inuu isticmaalayo brokers kuwaasoo u sahlaya isku beddelka lacagahaas. Marka qofkan jooga suuqa ee manualka ah iyo qofkan digital exchange-ga sameeyaya si guud waa sariflayaal, balse farqiga u dhexeeya waa labada shaqo ay kala qabanayaan. Marka caadiyan forex-ku waa suuq sidaas ah, waa suuq lagu sarifo ama saylad lagu sarifo lacagaha dowladaha, halka cryptocurrency ay ka madax bannaan tahay maamulka dawliga ah. Lacagahan Ethereum-ka iyo Bitcoin-ka waa lacago ku salaysan decentralized, halka lacagahan ay yihiin lacago centralized ah oo dowladihii lacagahan iska lahaa ay xukumaan oo qiimahooda, sicirkooda, waxaasoo dhan ay jaangoynayaan. Haddii aan fiirino marka isbarbardhig ku saabsan forex-ka iyo cryptocurrency-ga, ugu horeyn horta market-ka marka laga hadlayo, market-ka oo forex-ka waxaa lagu kala sarifaa waa currencies waay. Currencies-ka marka wuxuu u taagan yahay lacagihii dowladahan ka soo haldaynay sida USD, Euro, GBP, NZD oo kale ayuu u taagan yahay. Marka haddii aan fiirino dhinaca crypto-da kale, waa digital coins, waa coinan danabaysan oo ku shaqeeya internet. Meesha forex-ku uu yahay currencies, crypto-du waa digital coins ayaa la isticmaalaa. Dhinaca time-ka haddaan fiirino, suuqan forex-ka wuxuu shaqeeyaa 5 maalmood 24 saacadood, Sabti iyo Axad uu xiran yahay. Sababtan waxaa waaye inaysan bangiyadu shaqeynin weekend-ga, Sabtiga iyo Axad inaysan shaqeynin. Haddii marka bangiyada la xiro, forex ma shaqeyn karo, waa xiran yahay. Laakiin markii la joogo dhinaca crypto-da waa 24/7 waay. Bangi iyo dowlad ku shaqo leh ma jirto. Waa sababta uu furan yahay 7 maalmood 24 saac. Xilli walba ayaa lacag ka samayn kartaa. Dhinaca volatility-ga haddii aan fiirino, forex-ta caadiyan waa low iyo medium ayuu isugu jiraa markii loo fiiriyo cryptocurrency-ga. Dhinaca volatility-ga haddii aan fiirino crypto-da kale waa high, oo sababtoo ah inta badan
lacagahan waa lacago aad looga faa'iido mar kore aadayaan mar hoose aadayaan laakiin waxaa laga yaabaa lacagahan kale inaysan volatility-gooda aad u badnayn oo sentiyo ay sanada dhaqaaqaan marka laga reebo dhinaca crude oil-ka platinum-ka oo kale goldiga oo kale lacagaha kale ee dowladaha dhaqaaq oo zaa'ida ma sameeyaan laakiin waxaa laga yaabaa kiribtadoo kale bitcoin-ku inay kasoo dhaaqdo 10,000 1 year gudaheed 70,000 ku jirtaa laga yaabaa for example sanadkan gudihiisoo kale ilaa sanadkii 2025 oo kale haddaan fiirino bitcoin-ka caadiyan 40,000 bay kasoo dhaaqday dhaqaaqii ay samaysay 70,000 bay ku nasatay 70,000 bay ka dhaaqday ilaa iyo 126,000 ay tagtay marka volatility waa dhaqaaqa suuqa uu sameeyaa taas lagula jeedaa dhinaca marka regulationka ama sharciyada haddaan fiirino forecasta waxa waaye waa government control waa maamulka dawliga ah ayuu ku hoos jiraa laakiin kiribtadu waxay ku salaysan tahay decentralized system oo ah maamul daadejin qof walba isaga ayaa go'aanka gaari kara halka regulationka dhinaca forecasta ku xiran yahay dowladaha iska lacagahaas waxyaabaha kale caan ku tahay forecasta waxaa ka mid ah dhinaca markii oo brokerada kale spreadka la soo deeyahay kale waxaasna aad ma xukuntid mar waxaa ku tashanaya qoladan loo yaqaan smart money-ga institutionska kale mar waxaa ku tashanaya brokerska oo spreadka yarahaya mar maartay badinaya mar basirada laga yeera laakiin kiribtadu waa decentralized oo sidaas uma fududa inuu qof walba iska maamusho xitaa dadka smart money-ga ah aad iyo aad ayay u adagtahay inay suuqa maamulaan waana sababta loo yiri decentralized dhinaca maartay stable-ka haddii aan fiirino markii loo fiiriyo kiribtada yani maartay forecastku wuxuu leeyahay waa stable and safe low risk arrintaas marka waxaa u malaysaa si guud macnaha khasaaraha oo maartay qofka soo gaari kara waa mid aad u yar uu leeyahay laakiin arrintu sidaa ma ahane waxaa laga yaabaa dadka ku cusub suuqa forecastka in dhibaato fara badan ay soo gaarto laakiin markii la joogo dhinaca kiribtada waa high risk high reward oo lagula jeedo in khatarta aad qaadan kartid ay aad u badan tahay faa'iidada ay heli kartidna aad u badan tahay waana sababta suuqan usoo saaro milyaneerada iyo bilyaneerada ugu badan caalamka laakiin suuqan forecasta waxaa laga yaabaa isagu ma lahan investment ma lahan kaliya waa trading runtii waxyaabaha uu aadka u dheeryahay waxaa ka mid ah kiribtada maaragtay forecasta inuu isku yahay trading plus investment oo fursado fara badan ay ka furan yihiin markii loo fiiriyo meeshaan forecast oo kale sababta loo yiri stable and safe low risk waxa waaye in qofku uu maantay haddii khasaaro uu galo kale uu ka carari karo laakiin markii la joogo investment-ka kiribtada ayaa inta badan high risk high reward lagu base gareeyaa marka si guud farqiga u dhaxeeya forex iyo kiribto inaad wax badan ka fahantay ayaan rajeynayaa haddii aad rabtid inaad koorsadaan si dhammaystiran u baratid waxay ku diyaarsan tahay website-keena kobciye skills.com fadlan booqo oo yaa laga horreyn